Assalaamu calaykum asxaabay soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Abu al-Abbas Ahmed ibn Ahmed al-Takruri al-Masufi al-Timbuktu, sidoo kalena loo yaqaano Ahmed Baba, wuxuu dhashay 26 Oktoobar 1556. Wuxuu ahaa aqoonyahan si weyn loo yaqaano barofesoor, faylasuuf, garsoore, macalin naxwaha carabiga aad u yaqaanay, iyo polymath ama qof aqoon ballaaran leh oo waxyaabo badan oo kala duwan bartay. Sidoo kale wuxuu qoray in ka badan 40 buug oo maadooyin kala duwan ka qoray. Wuxuu kaloo ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee jaamacadda Sankure, taasoo ku taalay magaalada Timbuktu. Ahmed Baba waqtigiisii intii ugu badnayd wuxuu ku bixiyey wax akhris iyo wax qorid. Maktabadiisa shaqsiyadeed waxay ka kooban tahay 1600 majalad oo kala duwan. Markii magaalada Timbuktu uu furtay Suldaankii Marooko 1591, Ahmed Baba waxaa lagu eedeeyey inuu diiday inuu aqoonsado awoodda Suldaanka iyo inuu qorsheynayay kacdoon. Sanadkii 1594 waxaa loo musaafuriyey caasimadda Marooko ee Marrakesh. Meesha ayaana lagu xiray, laakiin waxaa la siiyey xorriyad, waxaana loo ogolaaday inuu wax baro dadkii magaalada Marrakesh. Taasina waxay u noqotay fursad weyn uu kaga faa'iidaystay inuu aqoontiisa dadka ku anfaco, sidoo kalena uu u fatwoodo wixii wanaag ah. Markii Suldaankii Marooko geeriyooday 1603, Ahmed Baba waxaa loo ogolaaday inuu ku laabto magaaladiisa uu ku dhashay. Noloshiisii intii ka harsanayd wuxuu ku dhammaystay qorista buugaag ay dadkiisa aqoon badan ka kororsadeen, waxaana ka mid ahaa qaar uu kaga hadlaayey bulshadii deganayd galbeedka Suudaan, iyo buugaag kale oo naxwaha carabiga uu ka qoray, kuwaas oo ilaa iyo hadda laga isticmaalo waqooyiga Nigeria. Ahmed Baba wuxuu geeriyooday 22-kii Abriil 1607, laakiin dhaxalkuu reebay ayaa weli nool, waxaana lagu sharfay oo loogu magac daray macxadka Ahmed Baba ee ku yaala magaalada Timbuktu, kaasoo lagu barto aqoonta sare, sidoo kalena cilmi baaris lagu sameeyo. Daawade muuqaalkan, haddaad ka heshay like saar, subscribe-na ha ka ilaabin. Wassalaamu calaykum.